ilaahay ayaan mahadinaynaa. Waa cabdilaahi cismaan jaamac maamulaha dugsiga hoose dhexe xaaji yuusuf iimaan primary school go'da weyn. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay 8 fasal, waxaa dhammaystiran waxbarashadii hoose. 300 oo arday ayaa dhigta. Degmaduna waa go'da weyn. Dugsigu waa xaaji yuusuf iimaan maamulihii dugsiga weeye. 300 oo arday, alxamdulilaah, waa u dhammaystiran tahay agabkooda waxbarasho ee fasallada yaalla. Marka laga reebo bugaagta, aad waxaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada gobolka Saaxil iyo hawlwadeenadiisa. Waajibaad inta aan ku leenahay dheeraad inay nooga maraan mooyaane waxa rashaa kama hayna iyaga. Laakiin munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa wasaaradda waxbarashada laba shay oo dhaliil ah iyo hal shay oo dhaliil ah xukuumadda. Wasaaradda waxbarashada wasiir kasta oo yimaada waxa uu doonaa inuu magaciisu ka muuqdo buugga ardayga loo keenayo loo soo daabacayo. Tayada ku jirtana wasiirku hoos war uguma hayo. Laakiin waxa uu war u hayaa in magaciisu ka muuqdo ayuu daneeya. Haddii aanu nahay macallimiinta ama hawlwadeenada waxbarashada aasaasiga ah, dee kuwa xogta hayaa waa annaga. Weli maanaan arag war maxaa laga bedelaa, maxaa lagu kordhiyaa cid ka hadlaysa. Taa horta waxa aan ku dhaliilayaa siyaasadda waxbarashada xukuumadda. Hal munaasabadna waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxweyne kasta oo dal xukuma macallin baa soo barbaariyey. Macallinkaasi wixii uu ka soo maray madaxweynuhu wuu ogyahay. Laakiin weli baan arag cid tiraahda war horta dugsiyadii hoose ee dhibta badan laynaga war fadhiiso oo keliya laynagu mashquuli jiray. Dadkii horta maxaa ay ku sugan yihiin madaxweyne ka hadlaya? Ma arag mid siyaasadiisa dalka lagu hagayo kusoo dara? Ma arag taana waxaan leeyahay waa nasiib darri dhacday madaxweyne oo macallinkaagii aad gabtay warkiisii. Guud ahaan degmadu waa fiican tahay waxbarashadeedu, way dhammaystiran tahay waxbarashadu, waayo dugsigii sarena waa uu shaqeeya. Marka maxaad leedahay sidaa wasiirku bugaagtiisa uga muuqanayo magaciisu deegaanadana ha uga muuqdo meel kasta ha u yimaado xaaladda? Dabcan anigu sida aan jeclahay waxa weeye buuggan waxaa dee gacanta ku haya oo soo qaada waxa weeye waa macalinka dhiga ayaa og, ka tayada leh ka tayada daran leh waxaa og cidda gacanta ku haysa. Laakiin wasiirku magaciisu inuu ka muuqdaabo doonaya ayuu ogyahay, ma oga maxaa ku guda jira. Inaanu akhrin baa suuragal. Way yimaadaan, laakiin waxa weeye dadkan waxbaa loo yeedhiya, waxbaa loo yeedhiya, waxaa loo yeedhinaya waxa weeye maalgeliyar cid ku samaynaysa ayuubaa warka kan keenta. Waase yimaadaan, dee maxaa dhahdaa kormeerku way soo maraan. Wasiirka Xasan Garweyne, wasiirka dambeeye halkan igu soo maray ma hayaanu? Xasan Garweyne. Intaas oo wasiirna way ka dambeeyeen, laakiin wasiirka dambeeye Xasan Garweyne halkan igu soo maray ma hayo. Xilligan wallaahi waa halkaasi waxa weeye dee Siyaad Barre anigu ayaan la daaha, ninkayga Siyaad Barre la daaha ma dalloco oo derejo ma qaado, duun yare iima korodho. Halka cabashada igu kaliftay madaxweyne kasta warka uu soo maray ee laga soo maray waa uu gabay dhaliishaasi. Taa weeye till now to maalinta today from that day dee waxa weeye macallin unbaabaan ku ismanahay. Marka cayn kaa tahay xuquuqii korodho meelii taalla ma ogi, derajo aan dalco meelii taalla ma ogi. Maxaa dhahday macallinku waxa weeye inta uu waxqaban karayaabaanu dantiisu ay maxay dhahday dan laga leeyay. Marka aad iyo aad waxaanu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee waxbarashada iyo qolada degmada go'da weyn guddoomiyaha iyo xogayaha addan qoladaasi oo ammaanaya, waayo baahi kasta oo aanu leenahay iyaga ayaa dee itijaah iyagu gaadha, iyaguna wixii itaalkooda waxay nagala qaban karayaan ayay iyaguna usoo dhigaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Degmada Godoweyn inta badan waxa la yiraahdaa waxay hoostagtaa degmada Sheekh. Xagga degmada Sheekh ka waran, sidee wasaaradda waxbarashada degmada Sheekh wada shaqaysaa? Wallahi horta dee degmada Sheekh waxa weeye degmadu degmadaasi kasoo go'day. Degmo la aqoonsan yahay oo saaka maxay dhahday dee degmo buuxda ana maaha. Ka caban maayo degmada maxay dhahday Sheekh la yiraahdo,
فاسيلتيز كيجو انت بدن وحابة يسوم مرام بربرة يجو نوح ينو سوم راح جرلام بينو سوق بيان خير الله بحاسيو محمد إبراهيم سيدا أيه وح ينو سوم راح ينو سوق بيان وح جرشان الوالك كايا مجرد لما تيجي قدومي عطانا أمانية قلنا محمد هذا يدك مدة يدنا قدومي أيه حقيا أتبني يجنا وهم بليان أيه ويا وح يباه عنو لين هاي أنا وح يتعلق يجنا دافع إذا عنو لعب النهار طوال بدأ قلعو يجو نمد والبوي هاي تعلقوا ده يخبطه أدعنا نقوم بليني. ما سنت هذا. أنت سيدوني. أدعو ما سنت.